wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ballaaran ay soo agaasintay oo ahaa wada tashi ay la qaadatay madaxda shirkadaha daabacaadda si ay ugu wargeliyaan in buugaagta lacag qabashada ee ay daabacaan ay ugu dari lahaayeen xaashida lacag qabashada iyo qaansheegta cashuurta iibka ee GST-ga loo yaqaano. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka tirsan agaasimo waaxidyada iyo madaxda shirkadaha daabacaadaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii. Ujeeddada aanu maanta idinku yeernay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaarinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheellada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta rasiidyada isticmaala ee manwalka isticmaala iyo warshadleyda oo xeerku jidaynayo iyo adeegyada kale ee xeerku jidaynaya ee isticmaala manwalka buugta isticmaala, inaad tihiin maadaama oo tihiin meheradaha amba businessiska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada inaga soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan kolom amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST Goods Sales Tax oo 500 ah sida rasiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan, marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheellada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 500. Geestooda iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay oo tala soo jeedin iyo su-aalo ka jeediyey madaxda shirkadaha daabacaadda, waxaana ay sheegeen inay aqbaleen soo jeedinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ayna fulin doonaan go'aanka wasaaradda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, waxaana ay mahadcelin u jeedisay madaxda shirkadaha daabacaadda, waxaana ka mid ah hadaladeedii. Cashuurta waddanka la qaada maadaama aynu waddan soo koreynahay dhaqaalihiina hooseeyo inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga dayta waxaa qofku cuno 212, waxa kale waxaa la qaadaa 525. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 505, taasi waxay tusisaa inaynu weli dimension taagannahay maanta inu marwalba ka duulayno aynan maaragtay wax culays dheeraada aynu saarayn ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Markasta oo horumar la sameeyo oo markay cashuurtu kor u kacdo oo soo cashuur saxarata badato, waxaanu jecelnahay inay ganacsadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtu inoo ballaarato, saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaanu rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso aad sidaanina ugu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihi. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.